xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin maxaad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan si nabad ah aan ku gudano mid ka mid ah waajibaadkeena dastuuriga maanta. walaalayaal sida aad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu 15kii bishan Juun ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran si aan isla markaana fursadii siiyay si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin waxaan ogahay in xilkan yahay mid culus una baahan karti, aqoon, hufnaan, daacadnimo iyo adkaysi badan, khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeena ay ku habsadeen abaaro ba'an iyo colaad. waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo adeegay uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. waxaan ka soo shaqeeyay arrimaha bani'aadanimada, waxaan ka soo shaqeeyay xafiisyada dawladda heer state iyo heer federal labadaba. arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ee hortaagan. xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin sida aynu la wada soconno waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntalno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. walaalayaal aniga oo ka duulaya halku-dhegii madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin marka aad codkiina isiisaan waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dawladda, qaybaha bulshada. waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad tayo leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii alla idmo. xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina kalsoonida si aan inagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeena dastuuriga ah ee in hor yaalla. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. ansixinta kadib ayaa la dhaariyay ra'iisul wasaaraha dalka. ra'iisul wasaare Xamse ayaa u mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka waxa uuna ballan qaaday in muddo kooban uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay. haddaba waxaan eegi doonaa 4 arrimood oo hor yaalla ra'iisul wasaaraha cusub. dhismaha golaha wasiirada oo tayo leh oo ku dhisan hanaanka awood qaybsiga dalka. dhismaha xukuumadda cusub waa bilowga howlaha waaweyn ee hor yaalla ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
xamse cabdi barre. golaha xukuumadda waxaa lagu sifayn karaa muraayadda dowladda waana mishinka dhaqaajinaya dowladnimada dalka. sidaasi darteed waxaa la eegi doonaa tayada iyo tirada xukuumadda cusub. hanaanka awood qaybsiga beelaha waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee muuqda, waxaana mar kasta oo la dhisaa dowlad cusub yimaada saluug la xiriira sida wax loo dhisay. dhismaha xukuumadda cusubna waxaa laga eegi doonaa sidoo kale dhinacaasi. kalsoonida baarlamaanka. xildhibaanada golaha shacabka waa hay-adda sharci dejineed ee awoodda u leh kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha, la xisaabtanka xukuumadda iyo kalsooni kala noqoshada wasiirka koowaad. sidaasi darteed madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamse waxaa horyaalla xisaab adag, waxaana ay ku qasbanaan doonaan in xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay iska dhex arkaan xukuumadda cusub. baarlamaanka cusub waxaa u badan xubnihii la safnaa musharaxiintii laga adkaaday, waxaana intooda badan oo diidanaa madaxweyne xasan sheekh ay markii dambe dhinaca ka raaceen dabaysha isbedel doonka ah. kudlooyinka mucaaradku badan waxa ay ka warsugayaan dhismaha golaha wasiirada cusub, waxaana adkaa doonta in xukuumadda cusub ay shaqayso haddii aanay golaha wasiirada ka dhex muuqan madaxweynta kudlooyinka mucaaradka ah iyo xildhibaanada kale. kooxda xisbiga UPD iyo saaxiibada madaxweyne xasan sheekh qudhooda waa cutub kale, maadaama ay doonayaan inay xukuumadda qayb ka noqdaan. waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiis horyaalla laba arrimood oo kale ah qancinta xildhibaanada iyo u abaalgudidda xubnaha xisbiga ee dagaalka dheer usoo galay guusha maanta ay gaareen, kuwaasi oo qaarkood xitaa waayey kuraastoodii baarlamaanka. damaca aqalka sare. warar soo baxay maalmihii u dambeeyey ayaa sheegaya in senatarada aqalka sare ay doonayaan in lasoo afjaro xayndaabka u diidaya ka mid noqoshada golaha wasiirada, waxaana xubno ka mid a aqalka sare ay gudbiyeen soo jeedin la xiriirta inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub. waana howl maareynteeda ay u taallo guddoonka aqalka sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama dastuurka lagu caddeeyey in xubnaha golaha shacabka ay ka mid noqon karaan golaha wasiirada. gadoodka Puntland. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane oo ku hungoobay doorashadii madaxweynaha dalka iyo damicii xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iminka kor ka eeganaya tilaabo qaadka ra-iisul wasaaraha cusub. maadaama Puntland aanay helin xilka ra-iisul wasaaraha, waxa ay gorgortan xoog leh ka geli doonaan xubnaha golaha wasiirada, waxaana suuragal ah haddii aanay helin saamiga ay doonayaan in uu si rasmi ah bannaanka ugu soo baxo khilaafka qarsoon ee lasoo warinayay maalmihii u dambeeyey. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer saaxiibo ahaa ayaa waxaa maanta u bilaabanaya tijaabadii ugu horreysay ee ah wada shaqaynta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaana horyaalla imtixaan adag iyadoo xujada hortaalla ay tahay ma noqon doonaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee burburkii kadib wada dhammaysta, mise waxa ay dib u qori doonaan taariikhdii hore ee lasoo arkay. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu wajaho arrimaha waaweyn ee horyaalla, kuwaas oo ay ka mid tahay xaaladda Jubbaland, gaar ahaan xukunka muddada dheer qaatay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. dadka qaar ayaa su'aalo kala duwan iska weydiinaya sida uu dhexdhexaad uga noqon doono xaaladdan, iyada oo la ogyahay inuu ka mid yahay xildhibaanada ka yimid Jubbaland, isla markaana ka mid ah saaxiibada ku dhow madaxweynaha Jubbaland, hayb ahaanna ay aad isugu dhow yihiin. si kastaba haatee ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa waxaa horyaalla howlo badan oo lagu qiimeyn doono sida ay u wajahdo xukuumaddiisa, waxaana ka mid ah howlaha horyaalla dib u howlgelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, la tacaalidda abaaraha, amniga, dastuurka, baahinta federaaleynta iyo gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, dib u heshiisiinta iyo maareynta doorashooyinka kusoo fool leh qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.